hay'adda wadaniga ah ee tadaamuno wakiilka hay'adda gargaarka bini'aadamnimada u qaabilsan dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay 1000 qoys oo ku nool deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskan oo ka soo hayaamay abaarta baaxadda leh ee ku dhufatay gobollada dalka Soomaaliya ayaa la gaarsiiyay qoys kasta 67 kilogram oo loogu talagalay inay ku moodaan muddo bil ah, waxaana raashinkaas uu ka koobnaa noocyo kala duwan. Gudoomiyaha hay'adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo deeqdani ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada kala duwan ee raashinka maanta la siiyey dadkan danta yar. Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka arrimaha bini'aadantinimada iyo hay'adda wadaniga ee Tadaamun waxaan insha allahu tacaala maanta qaybin doonaa raashin loogu talagalay 1000 qoys oo ka mid ah dadku abaartu ay saameysay, kuwaas oo iyagu ku soo barakacay deegaankan. Maanta aan raashinka insha allahu tacaala aan ka bixinayno, waxaan nala jooga oo aan u mahadcelinaynaa maamulka xaafadda Garas Baalley iyo kaamkan dadkiisa mas-uuliyiinta ka ah. Waxa uu barnaamijkan uu target u yahay qoysaska aadka u tabaalaysan ee iyagu ka soo barakacay gobollo kala duwan oo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Raashinkan sida aad horeyba u ogeydeen wuxuu isugu jiraa ilaa 70 kilogram oo bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir la siinayo, wuxuuna qoyska ku filan doonaa ilaa muddo bil ah. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ka yimid gobollada dalka ee maanta raashinka lagu wareejiyey ayaa u mahadceliyey hay'adda Boqor Salmaan oo gargaarka u qaabilsan dowladda Sacuudiga iyo hay'adda Tadaamun oo ku wareejisay. Waa ku mahadsan tihiin Sacuudiga deeqan soo gaarsiiyey. Ana waxaan ahay qof aad u dhibaataysan oo barakac ah oo 8 caruur oo qoyskiisa uu yahay. Wax maanta aan haystana ay jirin, xoolahayga ay ba'een, beeri ay naga abaarsadeen. Sacuudiga intaan soo gaarsiiyey oo deeqan siiyey, mahad ilaaha iskale intay ku sakayso 190 waad ku mahadsan tihiin. Dad barakac oo gobollada ka nimadaan ahay deeqdan soo gaartay, waxaana soo gaarsiiyey Sacuudiga, waa ku mahadsan yihiin 190. Dad oo baraka oo gobollada ka imaadan nahay raashin waan siiseen, alxamdulillah, waa dharagne gacantiin kor alah ka dhiga walaalahayn weyne adduun weynah ku nool. Liban Cabdi Cadduur, baahinta qaranka, Muqdisho.